السلام عليكم. هدي ودقال دبكي ككو عقاق وحا هبالة ديگان ندا كاقلونا إنو سامين داهرة إيا مدد بمبوكو يالانا إيو وانا رباطة دا إما كاكوغن يوروب قده هيدا مال مكو بنكور أيو مدحوينا هشيشان إي رمضان قديروف صحافة دا كسو موقدا يساقو وكو قودية إيا إنو بولان خريدة دا دون كمساحة إيو طبعا إساقا ماها عدا كمساحة إساية وآبهي بوتيني isagoo waliba ugu sii daraya inay midowgii Soofiyeedka daraadii ku soo shaacbaxday sidii degdeg ahayd ay u soo shaacbaxday si la midna warkeeda loo waayo doono si degdeg ah isagoo hanjabaadaha Poland iyo hadallada kulkulul ee ka dhanka ah Ruushka ee Poland ku sifeynaya inay yihiin cidayda oo kale ilaa nafnooli waa hadla ayna uu ciyaayay muddo dheer oo intii dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhaxeeya uu ogsaday ahna labadaas dal ee Ruushka iyo Poland isdhaliilida iyo ismuuqashadoodu si dardar leh ayay kor ugu soo kacaysay inkastoo Yurub oo dhammi ay warwar xooggan ka qabtay dagaalkaas uu Ruushku ku soo qaaday Ukraine haddana Poland way ka sii warwar badnayd durubta kale dagaalkaasina waxa aad moodaa inuu iyada si gaara u taabtay wayna kaga adkayd Yurubta kale Ruushka markay noqoto dhanka ciqaabaha iyo cunaqabataynaha ama isku soo taaga iyo durista Ruushka waxay ahayd Poland dalka koowaad ee taageerayay cunaqabatayn kastoo Ruushka la saarayay dhanka kalena mar walba hanjabaad joogto ah ayay Poland Ruushka u diraysay heer wargeysyada Ruushku ay ku sifeeyeen in Poland ay caalamka u hageyso dhanka dagaalweyne saddexaad oo ogsada haddii waxa ay waddo ay joojin weydo dalkaas Poland inkasta oo aan wax xuduud la lahayn dalka Ruushka haddana cadaawadda iyo colaadda labadaas dal muddo dheer ayay soo ognayd oo qarniyo ka hor ayay soo bilaabantay gaar ahaan sanadkii 1610kii oo boqortooyadii waagaas ee Poland ay isbaahin bilowday ilaa ay soo gaadhay xuduudka Moscow ee Ruushka halkaasoo Ruushkuna adhaxda kaga jabiyey oo uu si xoogan isaga celiyey heer uu arrinku gaadhay in 1750kii markii lasoo gaadhay uuba Ruushku qaybo xoogan oo ka mida Poland qabsaday ba qarnigii hore ee idlaadayna waxa ogsaday dagaal qadhaadh oo dhexmaray Soofiyeedka iyo Poland oo ku dhawaad sanad socday ugu dambeyntiina heshiis lagu gaadhay in aagagii ay labada daraf isku hayeen la kala qaybsado oo lagu kala hagaago haddaba intaas kuma aanu ekaanin arrinku ee waxba uu gaadhay heer uu isu beddelo cadaawad joogto ah oo labadaas dal ay isu hayaan waxaana dabka gaas ku sii shubay markii Poland ay ku biirtay midowga Yurub ee haddana ay uga sii talowday in ay NATO xubin ka noqoto taasoo cadaawaddii labadaas daraf rukunada u waastay intaasuna xaalku kuma aanu ekaanin ee Poland ayaa markii ay isku hubsatay isbahaysigaas dardar hor leh oo ay Ruushka kula ficiltamayso samaysay maadaama ay markan xaska dibadda gelisay oo ilaa NATO ayay ka tirsan tahay haddii uu Ruushku la dagaalamo ay NATO oo dhammi garab qabanayaan oo dagaalkaani ku kaliyeysanaynin waxaana ay shabageeda Poland u daadisay dowladihii hore uga tirsanaa Soofiyeedka oo ay hormuud u tahay Ukraine oo maanta uu Ruushku farabas ku hayaa waxaana ay Poland taageertay kacdoonkii Ukraine ee xilka lagaga xayuubiyey gaashaanbuurkii Ruushka taasoo haddana xiriirka labadaas dal aad u sii fool xumaysay kadibna waxay Poland samaysay wax kasta oo xarkaha Ruushka ay kaga googoyn karto Kiev iyo Ukraine heer uu Ruushkuba ku dhawaaday inuu Ukraine xataa ku riyoon waayo Ruushkuna markaa waxa uu noqday nin la ciilay ragna ciil cadaab ka doorayye waa taas dagaalka qadhaadh ee majiiray habsami u socodkii hannaanka caalamka maanta Ukraine uu ku qaaday Ruushku waxaana uu Ruushku u cargaagtamayaa sidii uu warso iyo Poland farabas ugu qaban lahaa isagoo naytana in ay isu muuqdaan iska ururinaya inkasta oo ay Poland 900 boqolkiiba shidaalka iyo 600 boqolkiiba gaasta kasoo dhoofsato Ruushka haddana kama aanay waantoobin in ay Ruushka laf dhuungashay ku noqoto taasoo hantaaqo aanay ka baqanayn ayaamahan dambe ku noqotay Poland kadib markii ay sharaarada dagaalkani sida rasmiga u ogsatay argaagtan badan iyo goolaftan badan kadibna uu dagaalkii qarxay Ukraine ciidanka Putin ayaa toos soo galay madaxweynaha Ukraine waxa uu soo muuqday isagoo galbeedka kaalu weydiisanaya balse haddana iyadoo dalalkaas galbeedku ay saxaafadda si kastaba isagaga muujiyeen kuwa garab qabanaya Ukraine oo taageeraya oo aan waxba ka hagranayn dalka qura ee si walba u garab qabtay waa Poland heer istaraatiijiyahanadu ayba ku asteeyeen in haddii aanay Poland doorkaas Ukraine u geli lahayn ay Ukraine beri hore gacanta Putin ku dhici lahayd oo Poland si dhammaystiran ayay xuduudaheeda ugu furtay Ukraine dhammaanba dadkii ka soo qaxay dagaalka ee soo yaacayna way soo galeen heer ay qaabishay in ka badan 2 milyan oo qaxoonti markaasi haddana waftiyada diblomaasiyadeed ee ay Ukraine caalamka u kala dirsanayso Poland dalkeeda u wada furtay oo ay dhan walba uga baxeen dhammaanba hubka iyo taageerada kale ee dalalkaas ay Ukraine siinayaanna waxay si toosa u soo marinayaan warsow iyo xadka Poland
aagag badan oo mucaawinooyinka laga gaarsiiyo dadka gudaha Ukraine ku jirana way u furtay Poland oo xuduudkeeda looga gudbiyo. Ugu dambeyntiina waxaa Poland ka soo degay dadyowgii isku magacaabay samafalayaasha ka qayb qaadanaya dagaalkaas Ukraine ka dhanka ah ee Ukraine caawinaya ee dibadda looga soo ururiyey, halkaas oo ay xadka Poland ka soo galeen Ukraine. Howlgalladaas Poland ay samaysay waxay gediyeen kafaddii dagaalka, waxaana ay lafdhuun gashay ku noqdeen qorshihii Putin. Heer la aaminsan yahayba haddii dagaalkan aanay faragelinta intaas lee ku samaysan Poland inuu mar hore soo afmeermi lahaa oo Putin uu Ukraine jiri lahaa. Maalmihii hore waxaa la isweydiinayey sababta ay Poland ugu kulushahay caawinta iyo gacan qabadka Ukraine. Si gadaal ayaa laga fahmay inaanay ahayn gacaltooyo iyo wanaaga Ukraine u hayso ee ay tahay cadaawad iyo nacayb ay Ruushka u hayso oo labadoodaas qarniyo uu dagaal dhiig badani ku daatay kasoo dhexeeyey, balse waxaas ay Poland samaynaysay oo dhanba. Haddana waxaa warwar ku hayay tamarta ay kasoo dhoofsan jirtay Ruushka. Ruushkuna isaga ayaa maamulo tamarta Yurub sida badanka oo dhunta u fadhiya. Haddana Poland uma aanay aabe yeerin ee sidaas oo dhan ayay isugu dirtay Ruushka oo ay Ukraine u caawisay, intaas oo qudhana kuma aanay ekaanin ee waxay hormuud ka ahayd taageerada cunaqabataynaha dhaqaale ee la saarayay Ruushka. Markii uu Ruushku amarka ku soo saaray in dalalka galbeedku ay lacagta tamartiisa ku bixiyaan rubalkiisana, Poland iyo Bulgaria ayaa markiiba soo booday oo sheegay inaanay shilin rubal ah waxba ku iibsanaynin, taasoo keensatay yar iyada oo aan la isbadhibin in beebkii tamarta laga xidho. Idinka ayaa cirka roobka ognow Ruushku ku yidhi bishii afraad ee sannadkanna. Mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaas Poland midkood ayaaba si cad u dhaahiyey in dalkiisu diyaar u yahay in lagu kaydiyo hub nugliyeera oo Mareykan uu leeyahay, si haddii uu xaalku qadhaadhaado dalkooda gudihiisa looga rido. Waana mid ka mid a qodobada uu Ruushku xasaasiyadda ka qabo ee si aan u dhicin uu Ukraine buu ugu duulay. Mareykankana waxaba uu ugu baaqay mas-uulkaasi inuu soo badiyo ciidamadiisa jooga Yurub si ay iyagan ugu jiraan nacaya cadaawadda Ruushka ee Yurub ka dhanka ah ee isa soo taraysa. Xataa ra-iisul wasaaraha Poland ayaa gaadhay heer uu Putin ku sheegay inuu yahay Hitlerka qarnigan, aragtidiisa iyo ideolojiyadda uu xambaarsan yahayna ay Yurub oo dhan halis ku tahay. Waxaana hadalkiisaas uga jawaabay Ramadan Qadirov, wiilka baariga ee Putin, isagoo u hanjabaya balse weli waxa ogan weydiin ah talo suura ma tahay inuu Putin ku duulo Poland. Iyadoo muddadii uu dagaalkani socdayba uu Putin ka aamusnaa waxyaabahaas ay Poland samaynayso, ilaa waa gardarro garab oge aanu haddana sidaas kaga tegaynin. Waxaana warbixin ay ciidanka Mareykanku soo saareen ay ku xuseenba inay suura tahay Putin daqiiqadda uu doono inuu Poland gacan u qaado oo uu garaaco, isagoo ugu soo marmarsoonaya xuduudka ay Poland iyo Ukraine wadaagaan, amaba uu adeegsado gantaalo rido dheer uu Ruush leeyahay oo yaalla Belarusia oo xadlalay Poland iyo laba dal oo kale oo NATO ka tirsan. Waxaa sidoo kale dayax gacmeedadu sawiran ciidan uu soo dhoobay Ruushku magaalo dhacda Belarusia oo 10 mayl u jirta xadka Poland, waxaana suuro ah in magaaladaasi ay noqoto barta ay ka howlgalayaan ciidanka gelaya ee duqeynaya Poland. Balse haddana ku duulitaanka Poland ma aha arrin yasiran oo maaha sida Ukraine ee waa dal ka tirsan NATO, taasoo waxaana tortor iyo istiil ahba ugu wacan. Dagaal kasta oo iyada ka dhanahina waxa uu sababayaa inay dhammaan ballaamaha isbahays ugu soo galaan dagaalka. Haddii NATO iyo Ruushka iswaajahaanna, waxaa hubanti kama kacdo ah in halkaas dagaal saddexaad oo caalamka ka dhaca uu ka ogsanayo. Waxaana suura ah dagaalkaasi inuu noqdo mid nugliyeer la isu adeegsado, maadaama markan awoodihii dowladaha yaryar isku diri jiray sidii laba awr ee lasoo kala safan jiray ay iyagii ismudanayaan. Ma laga yaaba taro Poland haddii ay sidaas ku sii wado inay noqoto sharaaradda dagaalka saddexaad ee adduunka? Wassalaamu calaykum.